السلام عليكم ورحمة الله. جنرال كان قد داوني سامو أجمل جنرال مقال كان وحايا ليسو كبينا يعني قوى سعدي حسن ماشا حتى أجوغو ولوحا كجرا مدينة أمو إذا جر ساو تقانان مقال كان بإذن الله الكريم وحاني دي كنت الصين يا ما تكو أركيسان مع معانك أجب كوين ميلا بضن أو آد أيوي دي سين دورمر أنت على استي ما أنت أنا إنا إذن لو ذاقو إلهي دو إسور تكلي إن شاء الله أنت بضن مقالة أنا دي صور لغو جنرال كان وحي كترجميان مقالة الرسمي قاها إي كجرو مقالة مقدشو وضدان كل هذا كهر إن أنت إن ماش هذا مقال كان كسر بلابي وحيهت سلام مقدشو عن كسر بلابي مقال هراء وحاجري إن سلام هذا كأك كان لكن سلام هذا كسر بلابي مقال كان سلام هذا كسر بلابي سلام مقدشو هراء نصعنا نبيني الله الكريم ما الله يحنيه وحن رباب وضدان إلى مقال كان سفي عنا دو عرفتان وايو إن مدينة أما مع معان كمان هدرتان دور كمراد ويديسين تيت كاني سارنت هاي وضدانا لو يقانا هذا ماشي أنجوغو وشلامة مقتشة أيجار كذي هوان وغسعونا يا بيدني الله الكريم موقع لكم ركو حايد نكعود سنة يا إنا ليك سارتان سيشير كريسان إن فيديوغا وإنو قارو ضد بضن أباهن سيد أدينك أدوغو باهنتين أوكالاتو inaad gaarsiisan taaban idin ka codsanaya mid kale in qofkii janaalka ku cusubno waxaan leenahay ku soo dhawaaw kacma furan subscribe saar kan balalka furo si muqaal walba la soo dhigo aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada alxamdulillaah intaas marka aan ka soo tago muqaalada aan magaalada muqdisho ka sameeyo waa muqaalo aad aniga laftirkayga ii xiisa galiya janis ii siiyay inaan magaalada kala barto oo aan meel kasto ka mid ah jawigeeda si dhab ah ula socdo qoraalkiina waa arkay waxaad weydiisaan marar badan digmooyin aan hore muqaal uga soo sameeyay way ugu adag tahay wada aan hore u duubay ama xaafad aan hore usoo duubay usoo geliyay inaan markan inta ku noqdo soo duubo adinka laakiin waxaa idin fudud inaad dib inta u noqotaan heshaan magacaad rabteen baad helaysaan degmada aad rabteenna waad heli kartaan waddanka bilicdiisa rasmiga ah waa sida jidkan maasha allah tabaarakallah buulxuubay buu kasoo bilowdaa toos uu soo baxay aan leexleexanin waa arki kartaan hal way waaye laakiin waa jid maasha allah dhismihiisuna uusan burburin uusan jijibin rajibiyadkiisana waad aragtaan gawaarida waaweyn wadadan maba soo galaanba oo waxa waaye biladu waxaa jiraan salaama laga raraa dhinacaabay aadaan laakiin jidkan toos caasiyaal oo u maraan ma jiraan gawaarida yaryar iyo bajaajada unbaa loo ogol yahay inta badanna magaalada gudaheeda waxaa meel walba ka tegi karta bajaajka gaariga yar laftirkiisa waa lagu dhagaa macmacaanka joognaa oo halkaa wixii ka bilowdaa macmacaanka waaye macmacaanka waxaa loogu bixiyey baan isleeyahay macmacaan unbaa lagu gadi jiray waayo soomaalida waxay arkaan bay magac ooga dhigaan alxamdulilaah qoraxda markii ay sii dhacayso muuqaalka hadduu kaaga aado ama kaamirada ay ku aado qorax u dhac xoogaa shucaac baa soo gala aan lala arki karin laakiin aad bay quruxdooda usoo baxdaa muuqaalada qorax dhici la duubo way qurux badan yihiin maasha allah weeyaan jidka inta carada ah ee aada aragtaan waxa waaye carada wadooyinka ka timid xaafadaha tagta laakiin laamigu waa nadiif
laamiga waa sidaan aad u jeedaan oo aad arkaysaan. Cilad ma laha, jajab ma laha, godad ma lahan. Bilicdiisu way qurux badan tahay. Mar hore idinkugu dambeysay sida aan filayo xaafadahan iyo wadadan oo aad isticmaashaan. Marka komentiyada noogu soo qoro bal markii idinkugu dambeeyay laamigu ma sidaan buu dhisnaa mise wuxuu ahaa mid burbursan. Suuqyadu gudahay inta badan ku yaalaan oo banaanka dukaamada waaweyn unbaa lagu soo jeediyaa, laakiin gudaha suuqyada laga sameeyaa. Ha is oranina, meeshaan suuqna way tahay, suuqna maaha. Intaan Xaaji Gaabo baa la yiraahdaa. Xaaji Gaabo waa la yiraahdaa, kulli ma aqaano sababta ugu baxday. Xaaji Gaabo baa ugu wacan dadku ay yiraahdaan. Ilaa ajabka weyn inaan soconaa isku dayaya, insha allah hadii ilaahay noo fududeeyo. Karabka jimcaha baabuurta meeshaan waxaa ka baxda gawaarida BL-ada ah. Meeshaan aad arkaysaan BL-ka laga raraa. Maalinta jimcaha marka waa maalinta ugu jaaniska badan hadday noqoto in magaalada la duubo. Maalmaha kale way kugu yara adkaanaysaa sababtoo ah bajaajyadiiba aad u badan, gawaaridiiyaa badan, dadkiibaa badan. Marka magaaladiibaa muuqaalka sameynayaa ma dhihi kartid, laanu magaaladu waxay u baahan tahay muuqaalkeedoo rasmiya in la arka. Laakiin haddii sawir uu laga soo gudbiyo oo sawir idii soo dhigo, miina sii daawan lahayn aniga. Laakiin hadda alxamdulillah waxaa jaanis u haystaa inaan meel kastoo Muqdisho ka mida aan tago oo aan muuqaal sidaan oo kale taxasuus ah kasoo sameeyo. Jidkan waa idin sheegay aagan oo dhan macmacaankaa la dhahaa. Magac kaleeto ma aynan igu sheeginin dadka degan. Inta badan dadka xaafadda degan baa wareystaa. Anigoo macmacaanka u aqaana haddana kuma dhiirada shayga haddaan aqaano xitaa inaan sida aan u aqaana aan usoo gudbiyo. Laakiin waxaan sameeyaa, waxaan ku iraahdaa meeshaan magaceed maxay caan ku tahay, wax aan salaamahayn waaye, wax aan ahayn macmacaankan way ii dhaafin waayeen. Salaamada hadda boorkii aan u jeeday baa wadada toos salaamo u taga ah. Marka maadaama dadkii ay sidaan u yaqaanaan, annagu magac kale uma bixin karno. Hadda waxaan u dhownahay ajabka weyn. Ajabka weyn kolay, ajabka ugu horreeya wadadan laga sameeyo inuu yahay baan u qaatay. Laanahu magacaabu wala caan baxayba ajabka weyn. Iyo inuu xilliga hore dowladda sidaan ahaa, taana bal adinka soo xaqiijiya. Qurux weeyaan maasha allah tabaaraka allah. Cajabka weyn waa kanaa. Meeshaan hadda arkaysaan waxaa la yidhaahdaa cajabka weyn. Soo ma jeedaan meeshaas? Hadartaan aan tooska idinkugu aadiyey cajabka weyn la dhahaa. Waana uun isla macmacaanka aag macmacaanka hadda waa kasii dhammaanaynaa. Dabagaayo madow iyo meelo badan baa soo socda insha allah. Muuqaalada xigaan ku arki doonaa sidoo kale. Hadda meelihii aan soo mareynay waxaa kamid a saddex kulleyda meel la yiraahdo magac hore u jiro inuu yahay, in magac hadda dadku ay u bixiyeen inay ay tahay waa galgaran waay. Laakiin saddex kulley baa hadii la yiri magac mar dhow u baxay bay ila noqotay.
الحمد لله والسلام عليكم.